بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة مالك سودوني إذا على ذلك الجوكتان ومرك له يبرنامج شدي ناس كل ساعتين أيرو تي في وبرنامج شو عصب أما قارة أو ما قعدنا ناي كعذون برنامج كان كعذون وحن كجهل دونا أرمى بضم فرنتي أو إما ككسر عدا جيس كأفريقيا قارة هن دجال ده أرليو برنامج كعذون ما أنت وحاي نقوم مرتيا هل جمع جيلان أردوح أو أنت بضم عاد كجبرتين برنامج كلي يراهدو أما عام بحي مرة والبا وكجها اللوئة إن أود حرتة جيس كأفريقيا أما أود حرتة كده بورسي أما أرليه بعني رادو إن مدام تجلني ود مغلس أسمع سوى راكسن وهجاك إن مدام تجلني إن أر وان كسول وين يا أيرو تي في وان كسول وين يا مركلة ما هن مركي كوباد شاشة دان كهذا شو إن واحد دون يا إن هنا وحكاوي ديو إن أنوجو ده قلم سؤال هيجا كو een urur cusub ayaa laga dhawaaqay ee gobolka awdal waxaana ka mid tahay hal doorka ururka ku dhawaaqay bal ururka cusub magaciisa waxa aad ku doorateen iyo halka ay xaruntiisa tahay nala wadaag marka hore Faisal waan dhawahay waa ku salaamay adiga iyo Aero TV waxaana kugu hambalyeynayaa halganka weyn ee ku jirtid adiga iyo dhageystayaashaada iyo qof walow barnaamijkaaga wax ku darsaday aad iyo aad baan إنها بلينا يا لما أنتين وسلامتين جمعة وراكسن ومدين الدعوان يسيء وحين الدعوان دوننا وحلاه معلم وراكسن يسنا دون عكسن سؤال شادي أدن كتشوابه other liberation front معناه جوا حوي أنا دنا بصومالي كبدلو وارد قلق دقائق حرين تا ومد تجد بورسي قالي أنا بور وري ويعني معناه هيك ويا هاي فهذا كنت هذا كنا وقت فهم سنت هاي وما تقدر بورسنا ده إدي أنا إن ده هاي سكتورين يي يي جيس كأفريقيا با ولا فهم شيء هاي صعب تكنت هاي واحد كلام معها أورور كان واحد ويدي سامحوك كقد ويا هاي كوي هري ونقول دونا واحد ويدي مع أورور كا واحد أخذ دورتين يهلك يحرنتي ستاي horta ururkan wuxuu ka bilaabmay aasaaskiisu waa magaalada Borama gobolka Awdal anigu member un baan ka ahay afayeena waan ka ahay laakiin aasaaskiisu waa magaalada Borama iyo dhammaan geeska Afrika haday noqoto Djibouti dad baa u jooga Xamar dad baa u jooga Hargeysa laftirkeega dad baa u jooga meel walba de qurbaana iska daa qurbaana meel walba waa loo jooga marka baahida keenteen cid walba way ogtahay muddo 30 sanadooda iyo umada Galbeedsi waxay ka shaqeynaysay inay raadiso wax la yiraahdo Soomaalinimo ama jiiraan ahaan ama nabad wax la yiraahdo jiri war hadii Soomaalidi kale la waayay warbixintan wqooyiga joogtaa ha wada noolaato oo si nabad ah oo xaq ah magaranaysa lagu wada noolaado inta Soomaali waa loo yeeyay inay Soomaali kale maarmeen barinta isku soo noqonayso ay konfurna hagaagayso bal dadkan hareerihi jaarkiina ee Soomaalida kula noolaada nabadgelyo iyo wanaag haddii maamul wada sameysan kartaan la sameysta way waxay arintii waxay isku bedeshay in the advantage laga qaato oo wanaaga iyo nabad jacaylka iyo jaar jacaylka loo bedisho in advantage laga qaato oo dhulkoogii lagu soo durko oo dhaqaalahoogii la boobo oo dadkoogii la laayo oo jeelashu buuxaan oo nad xuquuq Allah xuquuq aanad leedahay ayna jirin wadarkaysay muddeymka laga joogo dhowr bilood ilaa oday ilaa dhalinyar ilaa dumar ilaa haween ilaa caruur waa la qeeliyo waxay yidhaahdeen war si wax laguma noolaan kare waxaan wax qaybsanno an cadaalad ku wada noolaano adaa ka markhaatiya ummadda adduunka dhan baa ka markhaatiya dhagtay jara weliba wixii la doonaa lagu sameeyey nima surdaana aymika waa house arrest bay guryaha ku jiraan kama soo bixi karaan because gaaskii gadabursiga waad arkaysay dhulkiisii ba rasaas raaxada laga qabo loo diiday marka sababahaasoo dhan oo isku tagay yaa waxay keentay in grassrootku
هدي بري هردي بده وحلاقة ندواق جري إمبور ما جوده هيك لقى ندواق إن وياهي واحد صاحب القاضي أورو كجندي جيسوني يا حرين إن ده كرر أيضا لو هي مسيين يهين ده حرة والنظام دولي يا حيستا وبلي ما يجا أي جلالين أو يجا أي أنت بدل لو قلت لهم إنه هو جدي يجلا شيء إن وعي عدة أضحرين إنسان أول الجوت ده كوا دي مسيين النظام الدولة هيستان وعي عدة أضحرين إنسان عد كلام حرين إنه هذا إن كده بورسين نهاية نجس حرين نينكا الدنيا دا سال للسعودية ما الولو نظام كجرو تطبع للشقيست وي لو رقف او دنقارة واتا اما بعمشتري هكونا ولا هذا اما با بوسيشن اللو مقعابو يا محاهد يا للشقيست إلا يقوميسي ووح تاريخ سوجري وطاريخ سوجري تكوما يالسنو أنو واحد نوعنا هاي عن ريسيرش بدن نكسمينة باريتام بدن نكسمينة ده تكون وجي بقول كي بشن إياه سجاشر ومدة قد بورسي واحد ديارو تاينس حريص. وياه. أنا أنت أدرت بنا أبو كلفتي. وياه واقصي جد بيا إن مدن جيلاني إن رنتي إن مركل لقاه الله يو حرين وحويه وقولف على ذات يتقال يا بركعن. يددكو أو هريقة حطي لون أما مورين حطي لا أذو، إن ددكو ما أنت وحكي جيران هرقبو وحي هستان نبتجلي وحي هستان عانو وحي هستان وح برشو، إن يجاي بتاعي ما أنت إن لقى قد يلا وح بدن، ما حد ددك مركا أد هرقة وقص على سان وتقول في على أنت وقول لسان، أد إمك هذا ندي بودع دم بقول في لسان، تام كيف فكرتين وحكي من دونه؟ تاو حك جت جوابي يا إنك دللي يرد يبور متشو جا ما قبر دللي يرد يبور متشو أما إسلام هو يدا هاي معيدة هاي تدباتين جركا لفرد إذا تمان دادا سوقا إن سواش أسل ويدية هيد إنا حريهين يينينا حرهين عنوغو حل كانان جوغو حربان هاي لكن بورو ما حركمهي قبل كاوضا الحركمهي قبل كاسر الحركمهي قبل كجبل حركمه هذه كم مرخاتية anybody know حديد اللولي يهيون school بافرن school هذا هو حل النجاح تاتيكو مرحة ودكت هاي رسول كباشي عليه الصلاة والسلام ديني ويا فغرقة هذا وكحمي مجرو مركة أمد هذا دقارها لقحلو عشور حداف لغا قادو إنا شقيستان لو قولين دول كوغي لصوحي ده ودكده هوغي ميراح بورار كاسميس حتى انتو دوني ده قادتين ما سوك اللو ميسان كرتين دول كي إلهي كنت جيه خيرات كي إلهي كسيه أنو قوحان لهي قفكو إنو دنتو يا وغوان أكسان إنو قميسي كجرو أما عيد وعيد هذا أو إمك مانتا دلني يراد بطلان كشقيسة إيجاد بورسي يا كن رول وناكسن شن قرن كسول بالله بنتا إنت بوحني مجا هاي كشيعان كشقيسة مركا حريتها عن كهاد لنا وحويها وربحي إلى هاي يقول بلنقا هذي هيدنا نفكر كيجا مال كيجا دين تيدا يدور كيجا حركوا هذا انت الرادين يا وانت ما هينا هرجيسة كدور أيو ما هينا برعد دونا أيو ما هينا بربرد دونا أيو سو ماري وقبيله ومدى كذا بورسي وقبيل كقرة ميجر إيرلوت عليو إنه قوان لهاي حمرنا لوغو تريو إثيوبيا لوغو تريو جيبوتي لوغو تريو هرجيسان لوغو تريو مركا حق وحانو لهاي إنه قوان كي قانو قانو وهي هاي وإنه كسي قد بدونا إن مدن إن أرر كان يقليلي ديس أما اسمي إسا قوروين تا أما الددكا أضياشا أما سياسيين تا قبل كا أوضل واحتا لأم كلين يس ها وهي أرر كان وحوما كالصوفر عمايبا أنا قوستاد هربي عدقونه وقيد مرخاتيك أنا كاهيد أرره ران كجريه
oo anigu waliba ahaa dadkii yagleelay ee waqtiga badan iyo hawsha badan ba geliyey sidii other advocacy league deb kan wuxuu kaga duwan yahay wixii oo dhan meel la way gaari waaya waxa uu kaga duwan yahay waan u iman doonaa su-aasheeda waxa weeye dadka odayaasha ee taladu ka go'do ururkani gacansaar ma la leeyihin ama talo ma ku leeyihin ha ururkan wuxuuba ka soo bilaabmay xaruntiisuna tahay magaalada Boorama waaba xaruntii dibadda uu u soo baxay haddii ahaan jireen ururadii hore inay dibadda ka yimaadaan kani guduhu ka bilaabmay waayahay magacdooda ma sheegi karo because of safety-ga iyo ma garanaysa arrimaha darteed laakiin guduhu ka bilaabmay waayahay mudane jaylane urdux arrin marka la qabanayo ama howl marka la darbayo waxaa jira hadaf iyo ujeedooyin marka hadafka iyo ujeedadinu maxay tahay halka aad bulshadan u raraysaan ma dhul cosob leh iyo doog lahaad u raraysaan ma jar iyo waxaad ka tuuri doontaan buholo waa maxay ujeedada iyo hadafka yegleelidda ururkani waxa weeyaan horta amarka ilaahay baa iskale meelaan nafteennu ku dambayn doonta ilaah baa og laakiin adduunyada sideedaba haddaanad sacrifice samaynin imika ingiriis baad joogtaa haddaanad aruurtiintood gurigaaga ka baxdin caruurtaada u shaqo tegin dee albaabka waa idinu kugu soo garaaci mayso koodhan mayso waa kan raashin diyaari annagu waxaan rumaysannahay haddaan nahay ada liberation front number one waa nabadgelyo number two-na waxa weeyaan inaan xaq u leenahay wixii ilaahay na siiyey maalkayaga iyo dhulkayaga inaan annagu u madax bannaano oon annagu aayihiisa ka tashanno waxa naloo diidayaana waa intaaw marka waxay nagu kaliftay whatever necessary wax alla waxay qaadata waxay doontaa ha qaadato naf maal inaan gaadhno hadafkayguna waxa weeyaan haddaan wax kala qaban weyno $150 million oo dollar baa sanadkii cashuur looga qaataa ummadda gadabuursiga ku nool gobollada sarar iyo awda 20,000-30,000 baa sanadkii kaga soo noqda intaasaa ku filan oo barwaaqo gelinaysa oo dhisaysa waddanka oo airborkooga dhisaysa oo dekadooda dhisaysa waa haddiin weliba wax siyaada aan lagu soo darin oona cid kale aan loo sadaqay wax la weydiisan macdanta iyo batroolka iyo kalluunka iyo khayraadka ku jira yaan rabnaa ummaddani ilaahay siiyey inay ka faa'iidaystaan maaha waxaan annagu ku raadinan iyo ummadaha soomaaliyeed wixii nabaddu kula noolaanay laakiin inaan annagu taladeeda lahaano ujeedadeedu waa intaa maaha inaan cid neceb nahay maaha inaan cid duulimaad ku nahay waayahay waana kasoo gudbaynaa qaybihii dhexe barnaamijkeena aan ku shaqeynaa mudane waxaa jira ururo badan oo fashilmay oo aragtideeda inta badanna ay kasoo maaxanaysay bulshada reer awdal ee qurba joogta u badan ururada fashilmay 1, 2, 3, 4 kama soo qaadeena dibno inaan u xusno muhiim ma aha idinku maxaad kuwaa kaga dubantihiin oo ladinku aamini karaa ood hooyada tumaandada la fadhidaad sheegayso wiilka yacni gobollada kale u shaqo tegay aabaha dibna rooga ee caadaystay sidoo kale dhallinyarada yacni bilaameherada ee gidaarada fadhiya waxa ay idinku aaminayaan oo ay garkeeda kugu lulayaan maxay tahay very simple tani waxay ururkani wuxuu ka yimiday dadka aad sheegaysid laftirkiisa iyuu aasaaska ururkani ka yimiday haddii 2 nin oo qurba jooga ama 4 nin oo qurba jooga meelaha ay wax warwareejin jireen kani wuxuu ka yimiday dadkii ku shaqo lahaa una baahnaa arrintan iyuu ka soo ifbaxay marka annagu maaha waxaan annagu wadnay waa wax grassrootkiis uu ka bilaabmay meeshii problem ku jiray waayahay waan kasii soconaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqi doonaa gordhowna qadka telefoonka waynu furaynaa shaashada ayaanu kusoo qornay ciddii tale iyo arrin kusoo darsanayso mudane waxaan ku weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalaha inoo darban gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin wuxuu leeyahay odayaal siladiin ama odayaal ka mid ah kuwa hogaan dhaqameedyada wuxuu leeyahay aqoon-yahano
gudahaan tood inta badan waxay ku xiran yihiin ama ay qayb ka yihiin maamulka Soomaaliland ee uu ka arimiyo mudane Muuse Bihi Cabdi. Dadkaasi maxaad ugu tala gasheen garta sama u dhigateen hawshiina sama la socdaan? Soo dhowo mar kale. waxa weeyaan Mr. Faisal, aad iyo aad mahadsanid, waa su'aal aad u qiimo badan. Aqoonyahan wax garad oday iyo bulshada normalkaba dhalinyaraha noqota ciday doontaa noqota waa runta dhowr qof ama in yar oo tiro fara lagu tirin karo yaa la socota maamulka Hargeysa. intaad arkaysid boqolaabkeed oo yaaban oo caburan oon annaga nala socda oon wada hadallo oo taladan laftirkeega leh yaa gudaha jooga, ma aha afartan siyaasiyiin. haddaad isku wada geysid adiguba qiyaas, inta aad sheegaysid labaatan qof, soddon qof ma gaadhaan kada buursima labaatan iyo soddonba. inta majoritigu waxay diyaar u tahay ama ka qaybba ka yihiin ururka iyagan in hore loo socdo, waxanina laga baxo waayahay. waxaa jira sida aad sheegtay, maadaama aad yagleesheen ururka iminka aad sheegtay, urur kasta waxa uu leeyahay dad taabageliya oo dhuux u ah, yaa ku bahoobay siyaasiyiin dhaqaalayahan iyo aqoonyahan waa ayo saad horey waad u sheegtay, laakiin cidda dhuuxa u ahay wada waa ayo. Runtii haddaan kuu sheego for safety for ma garanaysaa anigoo nabadgelyadooda ka ilaalinaya, cidda qurbaha joogto waa sheegi karaa. qurbaha waa dad badan baa jooga oo mutacalimiina oo ma garanaysaa weliba mustambeed khatar ah oo dadkii aan odhan lahaaba waa eliidkii gadabuursiga gudahana sidoo kale. laakiin maamulka ururku wuxuu ka dhisan yahay gudaha, mana rabo inaan halkan ka shaaciyo ilaa ay iyagu diyaar u noqonayaan inay iyagu dibadda soo dhigaan. waayahay. mar kale geeska Afrika iminka waxaa la filayaa inay ka dhacaan inay barwaaqo wax la yiraahdo ama ay bulshada geeska Afrika u socoto inay ka baxaan dagaaladii iyo rafaadkii iyo barakici, nidaamyadii inta badan aloosi jiray qabaa'ilada isku dirkooda iyo kala irdeynta bulshada way ka baxeen meesha. reer awdal dad nabdoon oo aqoon iyo nabad lagu yaqaano weeyaan. maxaad marka geeska Afrika mar kale ugu tala gasheen in aad ka dhigtaan meel aan lagu soo hiran karin oo bulshadiisa ay ka yaacdo oo abaar iyo foolxumo iyo daray u dhintaan? maxaad arrintaas uga fakari weydeen geeska Afrika oo dhan? dhibaatada aad iminka iyo hawsha aad leedahay waxba horeynaynaa saameynta ay ku yeelanaysa, ma ka fakarteen arrintaa? very simple, annagu exactly kuwa aad sheegaysaanahay, kuwa raba in la wada noolaado, in xaduudada laysku furo, in sidaa yurubta aad ku nooshahay u kala macaashto u kala macaashno. annagu waxaan la mabda'nahay Abiy Axmed iyo Farmaajo arrimahay wadaan baan la mabda'nahay. annagu ma aha dadka colaadda raadinaya, ma nihin. annagu waxaan leenahay war ha noolaano, idinkuna noolaada, han kala faa'iidaysanno, han kala macaashno, ma aha inaan qori sidanno. qorigan qoraa sidata oo nagu kaliftay oola maye aamu ha hadlin, waxba ma lihid, dhulkaaga ka guur. qoladaas weeyaan qolada, waana exactly adiga arrabaabay, waa TPLF-t ka hadhaynkii weeyaan. qolankan mashruucana mashruuc kaligaya ku kooban maaha, waa mashruuc geeska Afrika oo dhan ka socda. waana dabayaaqadii, waana la kiliin garaynayaa. annaguna waxaan leenahay war walaalahayow, intay dhibaata dhici lahayd war halkiina ku ekaada annaguna, annagu waxna kala faa'iidaysanno. marka barnaamijka qayb baan ka nahay kiliininka laga sifaynayo tigreeka harkii, qayb tad sifaynaysaan qayb ka nahay. waayahay. qaybihii u dambeeyey mudane Jilani, waxaa tahay nin
way aragu ah geeska afrika waxa ka dhacayo gaar ahaan wadamada Soomaaliya Djibouti Eritrea iyo Ethiopia aan waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo intaan wax ku weydiin bulshada waxaan xusuusinayaa qadka telefoonka ninki doonayo inuu wax ka yiraahdo arintan qadka shaashada ka dheedo waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo dhawaan mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu safar ku tagay dalka Djibouti wuxuu sii raacay diyaarad soo noqotay laakiin dhulka arliyo ayuu soo maray isagoo oo waldaaminayo boorsooyin aad u culus suruntii sida shaashadaha aynu ka aragnay safarkaasi mudane Ismaaciil Umar Geelle ayuu la kulmay waxa ay ku kulmeen iyo waxa ay siiraadeen bulshada ma la wadaagi kartaa ha soo dhawow very simple waxaa jiray 94 kii heshiis lagu galay 94 kii maaha 84 kii baan maraynayna heshiis lagu galay dardab oo Muusiya ka mid ahaayeen oo dergigii taageerayay simbali kii buu fulinayay waxa la yidhi waa coalitionka anagu coalition baan nahay farmaaji iyo geeska afrika ka socda isaguna lacagtu soo qaatay waxa weeyaan inuu ka iibiyo dhul dad leeyihiin ummad leedahay inuu ka iibiyo Ismaaciil Cumar yaa lacagta soo qaadanaya lacagta waxa isagu Muuse Bihi ba soo qaadanaya lacagtii daaleed adoo la isweydaarsaday in afar kun oo ciidana uu Djibouti geeyo oo doorashada markuu boobo dadka lagu caburiyo in khayraadka ku jira gobolka Awdal laba loo kala qaybiyo qaybna Djibouti ka faa'iidaysato qaybna Muuse Bihi iyo kooxda yare uu caaqilka u yahay iyaga taasi waa balaantkoogii marka qorshahan lacagta uu ku soo qaatay waa sida in tukushi lagu wareejiyo tukushi oo ilaa 200 oo sano 300 400 oo sanadood ceelashii dadkii lahaa tafiirka tafiir into la qaato lagu wareejiyo dadka raalli aho daawadaha soo galay ama raalli aho hay ku soo asalaamu calaykum soo mudan waa ka go'ay soo ha wuxuu rabaa in kalluunka iyo khayraadka ku jira gobolka Awdal badihiisa Djibouti Ismaaciil Cumar ka faa'iideysa hadday dadka Djibouti uga faa'iideynayaan xitaa macno badan kumay fadhida waa dad walaalahayna oo Soomaali baa degan walaalkeena oo Canfaraa degan muslim kalaa degan maaha waa shirkadda Djibouti leh waa shirkad Djibouti maaha wadan waa shirkad faamili leeyahay yaa la rabaa tanna in laga dhigo innaguna ha noqono siiba waxaan inta reerkii uu ka soo jeedo caaqilka u yahay mooyaane inta kale inay adoon wahaato annaguna waxaan ka dagaalamaynaa waa intaa okay si aan bulshada ugu iftiimino waxaa tiri taqoshi meesha ay ku taalo bal bulshada u sheeg waxa ceelashaasi waxay yihiin maceelal saliid ba maceelal biya bal dadka si fiican ugu bidhaamay ku daawanaya okay laba project baa jira tukushi waxay ku taalaa 25 kilomitr bay waxay u jirtaa low yacada u jirtaa 25 kilomitr bay u jirtaa low yacada anigu maraha 1000 times in ka badan waan maray kun jeer in ka badan waa dhulkaygii hooyo biyo macaan bay leedahay wuxuu rabaa in biyaha macaan iyadoo meesha camuud horeba laga guri jiray oo ilaa hadda camuuddaasi jayna la geyn jiray baa la yidhi macdanaha ku jiray dadka gobolka degani environmentkiina waa la kharibay wax alla wax intaresoo kasoo galaana ma jirto except dhowrnino hargeysa jooga inay waxoogaa laga siiyo hadda waxaa Ismaaciil Cumar uu ogyahay isbeddel badan baa ka socda biyaha markii hore ee shacaal laga soo qaaday hadda gaala meel la yidhaahdo iyo biyaha looga soo gelinayay biyahaas Djibouti way soo gaadheen laakiin wuxuu ogyahay waxaan hawado iyo wax geeska afrika ka socda inayna iswaafajeen oo
كوليشن كهيلين دوي بعد استن ما ندوي هيلين وحن كلجنا تجريج يو السودان يو مصر يو كينيا يو عدو قيس هم هذا يعني كوليشن الله رايبي له غير قيسان هنا دقيس تي إن كلام مو يعني غير قيسان يعني رورن مسبح يو كوحديس مركا وحي ربانين بلاش قاتان بيها معانا المرة اللي هو المرة اللي هو الو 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 السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ان عدك هذا سرو قد ولا الهداد نمغ ليسو ان ما حد نقصوا بيرين الله تلا يتصالح وحصول دوين يا هو هاي فكر كان عصب جيلاني ولا التي في اسكا قابي وحباك هذا بشنقر يو تي في مسا وحباش اذا المركب فضلا اسكا قابي هذا ما مغلصا ها سيفا ما لغو مغلصا هذا الهدى با ميزك اسكا حيد دورت اسكا حيد وحباك هذا بأكبح يا فضلا هذا ما مغلصا وكو مغلصا ها سوحو سوحو مغا حاقي هالكا جوتا فضلا أنا أقول لك مكان شوقة مقعد مصطفى محمد حسن الله يرضى هذا. سودو مصطفى. أبيات وحن. سواه. سودو وين يا فكر كوي هو هاي هو ملاحظة يعني قبل كا أو ضل هاي وضو سيدة تشيلاني أو كلا أنا هذا على هاي. هذا ما أنت. سوكا فكر كا تشيلاني يبغى لك يبغى الوقت تاجر سنة يعني هو هاي. ولكن يجب ان يكون هناك ونغنى هاي وكور هاينا ادي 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 اوكي يا ادبر ميتيلاني ادبر السلام يا ويا هادي ادبر الذي يركو السلام يا هل كان كوالي يقول لك جرتا وانو غاي ساقل لك تركيسو ما يا رايستو ويا هاي اين وانو كسي طيبه الدنب داولك على سوق علي هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله هل كان جوكت مقا حاجة وحي تلاية تصالة ها دمانت وان سلامي اذا قستياشا ايو فيصل الابرانا ايو تيلاني يا أمت الصماليبة. شو ده هو؟ وهل كان جوتي مجا حق نوشك؟ أنا جوي لي استوكهام. إن جيران لابس على بوي جينيا. وياه شو ده هو؟ واندو وهاي ما شاء الله. إن جيران يوحن كوي جينيا إن وحد كده وقضي إن كل رصب أو هذا الحرين عيا. مركب لابس على بوي كوي دي. لابس على نتبوح ويان. إن جيلاني هو حكام رئي قبل كان أودل أورا بدن وأودل استادة إن رك بدن وحيني بدن كي ودن بي السودان كي هو هنا مارك تجد بوسي ومارك تقول في وين ومارك تي السودان أو قبل كان أودل مارك أول شيء وسودان وورا إن أفضل سنو دلالنا أي إن هو حكوري مدي عقبة بدن إن عقبة يكوري مدي كل الدور ما ويجوا إن ما دام أويت بدن كان رئيين والرب ذن كانوا رئيين إن واحد ذن ماركت إن أي صار دعم سيدات كحرين كرتان بعدين ما وصل ذن كي هو هنا أو بيلها هر أو ذلك صوت شيء ذي وحول بتهاجر كستوى هلاي كبعدين لمن كبر مدة جن أنت أنا عد كلام إسكارين أي هجومين هل كان أخو بابا ماركت أوروكي يمارك تهاجر يا شيء يحقبك شيء أو ذلك وقبلها هذا سوامت وسؤال ina diga jawaabto iyo shacab kareer awdal oo balanbalay oo maray 30 sano jahwareeray ee dhigaysayaasha dunida tacaleeyay ee dhigaysanay inaad ugu jawaabto iyo aniga ba oo Ilyas wadi garanay san labadii dhigada istaba hamla ku nool okay waan mid labaad maamulkan asalan ee iska mu imanin ee nuso ku yimid imaatay in awood iyo dawladda dalkiga iyo dawladda Djibouti oo iyadana markasta aad walaal ka dhigataan oo waliba reer awdal ay walaal iyo abti ka dhigtaan إن إسكومو يمن وثقي مدي خيانة يوم ما لسبب ضعيف أو غير أوضر ولا شيء هنا كينن دولة جيبوتي أو عدو وينه ونوع سنو أو أرقم مركز تبع عدو كو أح ومضى الصومالي كو صد السنوات أو الأركين وهذا الصومالي وغاكي لكن أنا والأركيني
إيران أو ذلك حد الأركان وجيبوتي أو مركز دبر كسرتي مملكة مصبيحي يوحى ذلك إنسان أو سوجي تمايي المملكة واحدة رئيسي تكلجي وكذا غالب بدنيا هاي صدق سنوات طيح رئيستين صدق كاس سنوات نمن كاح رئيسي أورير أو مرتي قربها أتكون مرتي وأتسوق رئيسي ما أودي سمكو مكو مكو مغوني كتان تيار أودي سمكو مكو رأسي قربه بجوكتا سو قابي سو قابي وضعت سنتين لكن أودي شيء مكو رأسي ومكو رأسي ركعي أي بنورت ميد ويهي أد بالما ستاي داوود إلياس أوك سوال من ستوك مسوال لابد سوال لابد سوال very very good very good سو دوو ومن عاد ومسكح بضمن كاس ويهي أنا لوبا عيهي سوالها عين كاس أعليات بادقو مهد سنتا وكلا ساري لابد سوال تيو هروحا تي سلطان وبر وحاكا هرهي نداميه بادن هرمه بادن أو فشل مي محاد كاقد دوبنتاي أود أعليه دانو محيتاي basically wuxuu u jeeday jabaddi uu horeysay qori qaadata waxa ay sultan wabar baheen basically taas uu ka hadlaya hadan fahmay weeyaa wa sida weeyaan ku socdo wa runta anigu I mean ninkaasi qiimo gaar ah u haya laakin saashid way dib yartay Sultan wabar isaga jabhadda jabiye nobody else anigu siday taan u sheegay anigu part baan ka aha waxba yar cid kale loo blame gareyni SNM-na ma jabin cid kale ma jabin farsamo xumo ma lihi khaayin buu aha laakiin farsamo xumo iyo midna balacaan iyo dadkii la talinayay oo ujeedo kale lahaa on gada bursi tan gada bursi raadinayna laakin tan gaar raadinayay iya jabi very simple taas waa taa weeyaa waxa tiri talabaad waxa tiri anigu ururka ma sameeyay ururkan wuxuu ka bilaabmay waxa leh ururkan waxa leh dadka qurbana laga ma sameeyay dadka gudaha jooga leh ururka dadka dibaatadu haysataa anigu halkan casiir baan cabaa haddeenan damir xuma hadday igu jirto dan kama galeen thousand isbaad magaaladan waa magaalada galbuursiga ugu badan yahay inta soo hadal qaada dhibaatada dadka haysata aad bay u yaryihiin aniga maaha ururkani wax kaloon anigu ka raadinayaan ma jir ururkan wuxuu ka bilaabmay grassrootka wuxuu boorama haddaad joogtid boorama joogaa ma sweden buu joogaa sweden ururkan waxaa leh reer awdal baa leh gada buursaa leh meeshay joogaan guduhuna ka yimiday waxay noqotay tan kale tiri wa runta innaga snm minima qabsanee dargi bay noo qabtay iyo dowladda jabuuti ka dhisnay wa runta maanta jawigu jawigii maaha aniguba hadduu dargigii joogo ma taageereen in qori la qaato odayaashii berigii farsameeyey نبضك أنت أنا عقلي بيكون شقي. وهي المرة اللي هو داودا هو دم بين سيننا. ألو. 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 السلام عليكم. السلام. برنامج هذا لسه اتفضل ما قاعد يحكى الجوك تبي. برنامج كاي قدي. والبرنامج هو كوجر تبي حتى لا يعرف نقص وبيري. واحد شيء قصة شيخة. فيصل يا. يقدومي هذا. وانقلة يا ولد السود هو ما جا عاجا ما حد كسر بيرين ساتلا. بورمان خصو عيا. أيه. هي تلا قادر تخشي بشيءو. تا بين أوكي تلا ما شير با مدحته وين جا قادر. ويا هي. شو صار؟ متى أنتي؟ بعيدو تك قوانا بجتوك. بركة على خبر لامي. بركة يا هي داس قادي أو يا قادي أو دبابة. شو تقول لك يا؟ متى أنتي؟ ويا. مركز هذا يدك كذا كذا عصرة. أو أيها. شبوت ما كذا عصرة. ما برا صار كذا سيرة أيوة. يا ما مركز شبوت. يا كذا عصرة نوت. أو يدك كذا جاك لها. يدك دور كلها. أو محي أرجع وقام مسين يجون. وأو كذا يدا ولا هسي. إن وانسوق بنا ده نا برنامج كم مثلاً. ديلاني. وحويه.
وسعاد ويديسون بلمت هاي وحويان وكون او شيغي اتشيغي سيل هاي مامول كي كم بديهين وكوا وحير لو صوتو ريمك وحاجرا كون عيدا مضا ميلها جوج جوج قد بورسيغا نور بمشاريات بجبوتك قاتا كون برا سابيلا لغو شيغي سيلا عيو لغي جوج هالي اهو هالمر هالي اهو هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو ولا لو ما قاعد يحكى توك تفضلا. ولا لو ونمعو إبراهيم حسن. سودو ونمعو هالجماعي ونمعو. أي عطك هذا سر واحد يروح ولا لا. لباح جدًا أذروان خصلامة مركو وهريسة تمام تيوان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام وحويا جيلاني هذا الكا وما تقواقي وهذا الصح وهذا الاسق قلب جوبت سوسو بسمها وهذا الانق نغ سوقاي هدان نحي دمركي هدان نحي هويينكي غدا بورسي ادلك توغي اما توغان ايتوبيا اما هبتا اما هجوغان بورما انق نغ سوقوداي اوبدكايغ ان ايه اودغنو اوبدك انق اسو اويني رغايغي رغايغي با سو اويي إن ما ذا يدي وحصاب برتاج مع ذاك الصاب حي أي دق مش أنا شاه كعبي أقاب كشاه سلس السوقية أقانت أنا لا شيء غيره وأقانت أنا لجو سياحية صدق عصنا الضابة أنا لجو سياحية أضيع شيء غير لجو يبسنا كابك أني كان سعد مصها مصاب بحلالي هي أني كسيدية إسماعيل عمر جيري صدق عصنا نجو سكوكين دي دي بيان كبدة أقاب شاه سكوكين شو شو بنايان دش شيء غير eraga yagii doonayaan inay u taliyaan aqoontana lagu tilmaamayo nabadana lagu tilmaamayo waa waxa 30 sanadood lagu siixiyay hadda maanta 2021 ilaahay baa u mahad celinayna maadaama ragayagi naga aqbaleen maxaa la yiraahdaa hadalka u soo jeedina maadaama naga aqbaleen inamadaygi ay aqbaleen aan u soo jeedina fikradaha waxaan leenahay ilaahay baa u mahad celinayna maanta waxaan taaganahay waxaan leenahay hadaanu nahay dumarkii gada buursi raga gada buursi waa ni garab joogna waan hortoogna waan hareerihiina joogna anagu waxaan leenahay reer reer uma taliyo Muuse Bix Saad Muuse u taliyaaye gada buursi uma taliyo Ismaaciil Cumar Geelena Ciise u taliyaaye gada buursi uma taliyo anagu hadaan nahay gada buursi Rabbi rag baan leenahay Rabbi iyo rag baan leenahay dulkana anaga iskale taako ninki laga qaatay gabiil ninka maanta hurdow bari ku tala gal inaan quri afki kaaga soo qaadano taako dulka gada buursi ciidda teena laga soo iibsi xitaa mees bank la fadhiisanana oo waxa ay gitaago taakona laga qaadan maayo waxa weeye aqoonta la sheegiyo buugana lagu soo nolo mar walba markii gada ragga buursi afar gada buursi markay hadlaan boorma waa mees aqoonta la leeyahay ka loo tumeen nomo aqoon aqoontu haddii heerka ina gaartiisay buug iyo qalin wax la yiraahdo waan tuurne inamadeedan waxa leena gada buursi saddex dandaarna ma jirto jeebka gacanta hala gariyo awdar roon bir jiraani hadalka uu ka soo dawaaqina qulba joogta asirka abasa hadalkaas may soo dawaaqina anaga nas aya hadalka naga soo baxlay anaga aya ciidii toogna boorma anaga aya dulkii boorma toogna anaga hooyoyina ubadkayagi meel aan kala geeyna laanay Saad Muusena dulka boorma ama dulka maxaa Itoobiya gada bursilaya ama xeebtu Saad Muusi Ismaaciil kama tarinay no more 2021 ragayagi ba ka tarinaya war heer waxaan gaane islaanta yaanyada iibinaysa ee boorma dhaxanta bameerud dilayaal boorma casrina laga qaaday islaanta yaanyada iibinaysa heer waxaan gaalay inay hindiga saxeexdaan Ismaaciil Cumar Geeri iyo Saad Muuse Musabbih ila kaahin ila la saxeexdaan hindi ay keenan Hargeysa oo macnadeedii la gurto oo maxaa la yiraahdaa xeebaha ay gala tago oo dagaxdaydi dahabka la gurto oo hindi laga iibsado heerkaasaan gaane uu aamusna aqoontana aamusiisay صدق كاسانو ده افورنيد نعسني ما او اقانانيغو حدا مر دنبا او امسنو دقوني ما او نقانا waxay ka diganta in nimheeriyan baan noo harsan anaga nooma waxaan aamusna ma jirto xaqiiqda jabuuti aan ku leenana Ismaaciil Cumar Geeri kursi baan la fadhiisanana in kastoo dulku isagu lahayno rag afar leedahay rag afartuna heshiis meel ay noo la taalo isaguna intuu joogo mees baan la toogsanana anaga inuu waxba naga suugo Muuse Bix bay noqotay afar kun oo askar hadduu geeynayo hadduu wax rag ragada buursi ku jiraan ma jirto maxaa la geeynay Djibouti waaye anigu hadaan nahay gada buursi wax aan dagaal wala tu Ethiopia wala tu Djibouti mid aan galana ma jirto anagu waxaan u soo jeedinaa dulkayag inaan soo jeedinaa soo riirano
dulkay inaan ku soo cishino qodor on biirki sanad jirtay war taariikhdeedii waa la aatay ismaaciil ragaygii buu naga aatay muuse bix taariikhdeedii buu aatay maxaa la yidhaahdaa raggii wax soo bartay generaalka waxa weeyaan sacad muuse kii maxaa la wasiirku waa sacad muuse kii bala sabarku waa sacad muuse casuurta yaanyada islaantu iibinaysa ayuu ka daba tegey madaar buu disi waayey wuxuu alla wuxuu qabtay ma jirto markaasuu raba inuu koofeed bacadla saddex odayo koofeed bacadla sooraan iyo jawaan iyo akuuke inuu jeebka wax ugu soo riro gadabuurso maxaa la yidhahda uu ku soo duro ilaa saddex dandaar baa tid nomor gadabuursi maanta waxaan leenaa mid baana ul iyo dirkeed wan magaca gadabuursi aan ku dagaartamno hoos inaa loo daaa magaca gadabuursi rag iyo dumar dumarkaan la hadlaya waxaa leeyaa dumarow maanta raggay soo garab istaaga oo soo gar oo so maxaa la yidhahda horka oo kiciya inamadiina oo inamada boora ma jooga ee soo cabaaday ee jiraan soo cabaaday oo anuguaan ka midnahay oo u soo oyna dumarka sidaad ku mid yihiin waxaan leenahay ha la sii biiriyo codka jiraani habeenee darar ha laga raaco ha la soo wacatamo ha la ooyo arrin walba meeshay taankata ha la ogeystiyo ragga dibadda joogan waxaan leenahay anagu qoryaha diyaar baa u nahay inaguna hooyahi iyo qarinka nagu diyaariya anaguna rag iyo dumar maanta caruur iyo hooyowa maanta diyaar bay u nahay in qoriga dulkayga ku qaado ciisena taaka naga qaadan maayo waa ismaaciil walaa wuxuu wato waxay noqotay muuse bixna taaka u naga qaadana ma jirto dulkan rabbi iyo rag baa iskala gadabuursiya nin walba waan kula xisaabtamnaa noway jiraan waxaan ku leenaa guul iyo gobonimo waan ku garab taaganahay horow daqaaq jaabkana gacmaha la geli ogaysiis rag iyo dumarka gadabuursiyo jaabka gacmaha geliya ninkaa jiilaani ee noosa sare kacay casiirkiisii diiday inuu cabo ee ointayni ka aamusi waayey waxaan leenaa jaabka gacanta ha la geliyo ha loo soo wala subo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baad umahadsantahay marwanimco barnaamijkeeni waan soo gebagabeynaynaa dad badanna khadka ay ku jiraan waan ka xunnahay mudane jiilaani gebagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa ku noqon mayno waa maxay fariinta ugu dambaysa eed bulshada ku daawanaysa ama ku daawan doonto aad u tabinayso mari simbar waxaan leeyahay waa la doogayaan la dacaroonin hawshan way soo afgooday dhulkan wuu xoroobayaa ninkii hadhow toolo isku qoymamayn doono uu ka soo qayb gal noo maara waad wuu xoroobayaa ilaahay inta ilaahay unbaanan ku darayn da awoodda isagaale dhulkan wuu xoroobayaa waxa laniiga baahan yahay ururkani la mid maaha ururadii hore oo dhan ka soo qayb gala waan haysanaa ciidanka iyaga iyo waxayga inaad jeebka gacanta gelisaan baa loo baahan yahay aadsid qurba joogta intaasaa looga baahan yahay aad iyo aad baad umahadsan tahay waanan ka baxay waayahay inta ayaan kusoo afmarayna barnaamijkeena gaadhka ee noo magac darnay ee kacdoon maantana marti uu nogu ahaa halgamaa jeelana urdoox barnaamijkeena waxaa idin tabinaya anigoo suuci faabrone barnaamijkaa mid la mid ah inta aan ku kulmi doono intaan ka bixin daawada ayaa soo galay amar daawadahana siinaya hallo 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 soo dhawow waa barnaamijka waa gabagabo maxaad nagu soo biirinaysaa hallo hallo waayahay halkaa ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni maanta aad kala socoteen iro tv ee kacdoon martina nagu ahaa jeelana urdoox barnaamijka mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaan idin ballan qaadaynaa in insha allah aynu idin soo tabin doono waxyaabo badan oo bulshada ay u jeel qabto dadka ku dhaqan gobolada awdal salal iyo gabiley waxaanu ugu hambalyeynaynaa ama aynu ku bogaadinaynaa inay xaqa iyo xuquuqdooda raadsadaan iyagoona wax dhib ah u geysan bulshooyinka ay la nool yihiin nabaddu ayaa la yidhi nabada naasal nugale nabaddu waa shay macaan dadkuna waa inay wada ilaashadaan mudane jeelani mar kale aad ayaan kaga mahad celinaynaa adiga iyo tv gaba aad iyo aad baad u mahadsan tahay faysal markan u noqon mayso wayn wada socona halkan kale halkaa ka wada aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waayahay asalaamu calaykum